kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal soo dhawaad meel kasta joogtaan halkaan naga daawanaysan warbaahinta hiiraan online waxaad ku soo dhawaataan wararka Soomaalida waxaana ka mid noqon doona Al-Shabaab ayaa weerar culus waxay saaka ku qaadeen deegaanka Daarunimc ay ku sugnayeen ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka deegaankaas oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegayay in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saaka fariisin ciidanka dawladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Daarunimc warkan oo la sheegay inuu ahaa mid gaadmaha ayaa Al-Shabaab waxay fulisay xilli hore oo waabiriga inta badan weeraradaas ay fuliyaan Al-Shabaab weerarada ay mar walba ku qaadayaan xariyaha ciidanka dawladda fariisinka ciidanka ee la weeraray ayaa waxa degnaa ciidamada ka tirsan kuwa qaybta gulufka culus kula jira Al-Shabaab iyo soo kale kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya waxaa la soo warinayaa in qasaare kala duwan uu ka dhashay weerarkan inkastoo aan weli faahfaahin rasmi ah laga bixin dagaalka maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar noocan oo kale ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dawladda ay ku lahaayeen deegaanka dhaca dhanka xeebta gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa weeraradaasi u soo abaabushay si qorsheysan isla markaana kula dheelmata xilli hore oo ay hordayaan inta badan ciidamada ku sugan goobaha la weeraray waxaana lagu dilay halkaasii marsi horeysay sarkaal sare oo lagu magacaabay Gaashaande Dibax Maxamed Cabdulla Golcad kaasoo ka mid ahaa ciidamada boolis militaar oo loogu talagalay sugidda amniga Muqdisho ina waaxigeeda taliyaha ayaa markaasii waxaa la inta badan la dhintay ku dhawaad 10 askari oo ka tirsanaa ciidamada markaasii la ilaalinayay goobta weerarka lagu qaaday Al-Shabaab ayaa markaa dambeysa waxay si laba jabaarayaan weerarada ka dhanka ah ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya muddooyinkii u dambeeyay dagaal culus kula jiray Al-Shabaab waxaana inta badan Shabaab laga saaray deegaan ay hore u sugnayeen oo ka tirsan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxaana dawladda federaalka Soomaaliya ay markii hore isha sheegtay inay xoojin doonto isla markaana ay adkeyn doonto dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab ilaa laga saaray deegaanada haday kaga sugan yihiin Soomaaliya intiisa kale markale waxaa la soo sheegayaa in hawada Soomaaliya ay isku dhici gaareen laba diyaaradood oo ka kala tirsan shirkado waaweyn isla mar ahaantaana ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliland ayaa markale waxay ka hadashay arrimo la xiriira maamulka hawada waxayna shaaca ka qaaday in markale uu shil diyaaradeed ka dhici gaaray hawada iyadoo oo hoggaamiyasha diyaaradaha ee Muqdisho ku eedeysay in ay sababi gaaray in isku dhacaan laba diyaaradood oo ay leeyihiin Emirates Airlines iyo kale Ethiopian Airlines. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxay hay'adda duulimaadyada Soomaaliland labada diyaaradood ayaa waxaa la siiyay xog sababtay in ay ku duulaan joog isku mid ah taasi oo sababi gaartay inuu shil ka dhaco waxayna falkaasi ku eedeysay maamulka hawada Muqdisho dhacdadan ayaa dhacday 24kii bishan waxayna Soomaaliland soo bandhigtay warbixin ku aadan macluumaadka diyaaradahaas iyo sida ay wax u dhaceen sidoo kale hay'adda ayaa intaasi hadalkeeda ku sii dartay in dadaal ay badan ay sameysay ay ka hortageen waqtiga ay isku dhici gaareen diyaaradaha isla mar ahaantaana mar walba Soomaaliland ay maamuli doonto hawadeeda qatar walba kaga imaadana Soomaaliya inteeda kale ay iska difaaci doonto sida markaas ay sheegeen mas-uuliyiinta dhinaca hawada Soomaaliland weli waxaa la isku haystaa maamulka hawada Soomaaliya murankan ayaa taagan muddo ka badan bil kadib markii maamulka Soomaaliland ay kordhiyeen carqaladeynta maamulka dhinaca hawada dalka shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah ay qaarkood maray hore waxay u soo saareen qoraallo iyo dacwado hay'adaha qaramada midoobay taasi u qaabilsan dhinaca duulimaadka rayidka ah balse Soomaaliya ayaa ka jawaabtay dacwadaasi dhowaan hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa warka soo saartay waxayna ku sheegtay in si buuxda ay u maamusho hawada Soomaaliya iyadoona degniin adag u dirtay Soomaaliland inteeda kale waxayna Soomaaliland loogu baaqay inay joojiyaan carqaladeynta iyo soo kaleetaba mar walba dhibaatooyinka ay ka geysanayso dhinaca hawada Soomaaliya balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga filayaa inay soo saarto go'aan rasmi ah ku aadan cidda hawada maamulaysa Puntland ayaa waxa ay sheegtay inaysan marnaba qaabili doonin go'aanada dhinaca dastuurka ka soo baxa baarlamaanka haddii ay meel mariyaan inaysan ku dhaqmi doonin. Maamulka Puntland ayaa qoraal dheer ah oo soo saaray ku sheegay inaysan marnaba aqbali doonin isbeddelka lagu sameynayo ama la dhameystiriyo dastuurka Soomaaliya oo la filayo inuu dhawaan u codeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Puntland ayaa sheegtay in isku dayi doonaan isla markaana ay meesha ka saari doonaan wax kasta oo lagu meelmarinayo dastuurka heshiiskana lagu yahay laguna beddelayo dastuur cusub isla markaana xilligan aysan diyaar u ahayn Puntland inteeda kale. Maamulka Puntland iyo shacabkeedu waxa ay muddo dheer hormuud ka ahaayeen sidii loo
loo horumarin lahaa isla markaana looga doodi lahaa dastuurka dalka balse dawladda federaalka Soomaaliya ku dhiga adeegtay ay yiraahdeen qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka dalka isla markaana laga la tashado maamulka Puntland sida uu dhigayo dastuurka ku meelgaarka qodobkiisa koowaad ee Soomaaliya waxa ay qaadatay nidaam federaal ah dimuqraadiya kuna dhisan nidaamka xisbiyada badan mana jiro daraf kale oo kaliyi ah meel uu la soo istaagi karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland ugu dambeyntiina dawladda waddanka Ruushka ayaa jirdil u geysatay 4 ruux oo ku eedaysan weerarkii ka dhacay magaalada Moscow ee dalkaasi Ruushka dhammaantood iyaga oo leh calaamado muujinaya dhaawacyo ku yaala ayay ka soo hormuuqdeen maxkamad ku taala caasimadda Ruushka ee Moscow waa 4 nin oo ku eedaysan inay geysteen weerarkii lagu dilay ugu yaraan 139 qof oo ka dhacay Moscow waxa ay 4 tuba ku eedaysan yihiin inay ka geysteen falkan argagixisnimo magaalada Moscow jimcihii tagay ayaa rakoobaysan gudaha waxay u galeen masrax ku yaala magaaladaasi iyadoona inta badan weerarkaasi waa mid toos ah iyo kale mid qaraxya ah balse dawladda waddanka Ruushka ayaa sheegtay in raggan ay qayb weyn ka qaateen abaabulka weerarka isla markaana ay qaadi doonto tilaabo ka dhan ah kooxda weerarka soo qaaday ayaa sidoo kale waxa ay sababeen dab xoogan oo ku fiday goobtaasi waxa ayna sababtay in saqafka uu soo dumo marka laga soo tago dadka dhintay mas'uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in in ka badan 100 qof ay ku dhaawacmeen weerarkaasi oo haamid aad u xoogan gudaha saaxiibyaal intaas ay ku soo gabagabeeyeen wararkii oo kala socoteen warbaahinta Hiiraan online nabad iyo warsan